markii horta xaggan buu ka yimi markaa qaladaa ku toosa unbaa w bad waa bad ximaysa unbaa la fariisiiyey kogii la fariisiiyey unbaa biyo cer yar cerkii iyo ciida soo socota unbaa xaggaa laga keena oo qiiqaysa oo jagac ciidii baddoo la socoto dan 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 sidii ciidii noogu waday ee xiika u socday waaguna beri yuu waaguna noo beri dee waxa sare jooba kaale bartaa waa ciimaya yaa bilaabmay soo xiika u dhegaysayna ee u fadhina unbaa waxaa la soo sarkiyay ciid socota iyo biyo war socda ciid socota iyo biyo war socota aqalyaa wixii inaga joogsa ma waa habeenkii labaad adakaas waa labaad waa inaa haysata habeenkii labaad weeye waxaan aqaluhu wala dumeen hortoore roob yarunbaya dhulka waxaa sala jooga waa kila waal waxaa sala dhuyo dhagaaqayaba ciid socduuban maayna iyo ib wara socota maayna xiiku halkaa kama dhigaaqin laba habeen yaa sookiisa laba waaaqala wax dhigaaqaba la waa dad unbaana ku dhume xaaladayda xaafadayda waa aqal kaari jiger igama dumi dadkii kale aqalada ku dumen baan ku soo qaxay anuu dabadaasa u joogay laba koor baan gashaday laba koor kama hadheen waxaase laba koor baan gashaday labadii kool buu waagu igu beri labadii kool yuu waa igu beri daraartii oo dhan cirku nagu waday daraartii labaad yuu nagu waday labadii kool baa si u gashanay iskaga bixin dab halka baa la soo qaxay kooki cidaadu dhacaa la soo qaxay aqaladan baa la yimi halkaasaa cunnada ku karsan cunnadii yaa lagu karsan magaalo waa laga soo qaxay waxbaan ma hadi naafaq kumaari ilaa aqal koonaafiga iyo iskoolka iyo cunada lagu karsay halkaasoo habeenkii waagu noogu beri halkaasoo cirkii nagaga qaaday salaama bal ka warra adigu weli hore mau aragtay dabaylo iyo duufaano sano kala may lama arag maa tuurtin lama arag roob xanlif la yidhaaho xanlif oo dhoweyn oo dabaysha lahayn oo waxba lahayn oo xiika lahayn unbaa mariya xoolaha dad kuma dhiman xoolaha iyuu mariyay shatii boqoloo neef wuxuu rabay shan neef shan neef yuu rabay kani maata lamida kani ma duufaanki adduunyada ka dhacaye iyuu halkan ka dhacay waa kale ma jirin waa ciimayo maarishay kale ma jirin waa biyo saa wareegaya badii waa maduufaan caadiya iyo haadir dadkii soo barakacay dhowr sanaa meesha naalay intii kale waan iska dee nabad gelaynay markii daraartii roobku bilaabmay duf baan qabsaday tobankii roobka nagu barooray ilaa wuxuuna haystay laba iyo afar iyo labaatankii saacadood markaa dadka waaweyn oo dhan caruurta daadkani wuxuu nagu beermay waxa nagu meegaarsanaa gacanka iyo dhoolba naga meesa waa laysku tallaabi waay meel aan ka baxno waanu gaweyn xaggan baddii baa naga soo hiraacday xaggan gacankii baa naga qabsaday annagoo yaaban oo dadka waaweyn iyo maatida gacmaha lagu gurayo aqal aanu dhisnayo dhagaxa yaan ku daadgurayna dadka intuu qaaday lagu daadguriyey qudhaydan gacmaha laygu qaaday dabadeed annagoo oo yaaban iyuu ilaahay naga hakiyay aqal ma dhisna jiingada hortooda ma leh aqal dhagaxa hortoodaba maanaan lahay daaxaan iska ahayn dad barakaca iska marooyin baan dhisnay marooyinkii daa ku horeysa biftek raashin hadduu yaalay daa waxa galay biyihi bilikeegu noo dhici waay bestooshkii aan wax ku ilaabanayna biyihiibaa galoo dargan buu yimi dem laba waa la isku arki waaya laba sharagta waa la waaya ilaahii uun baa noo gurmaday dadku nagama dhiba riifi aan haysanay koolkiiba haysa
weli hadda ciidnooma soo tallaabin dadka maanta noo hore meeshan ka soo tolo noo gacankaan xiray haddan ummadan ku soo yaacilay gacankaaga kuna xiray waa kaasoo dadkii weli waxba nagama dhiman si ilaahay saxariir ma ku baxa iddadaada intan aad noolayd weli xaalad sanoo kalaa roobab iyo duufaan isqabsa weli ma arkay weli ima soo marin dabayshadaad dabayl sii soo kacday sidaas ay socotay sidaa ciiddii badda ka soo kacday baddu soo ka sokaysay sidaasay dusha noo dulmartay saasay noo dulmartay marooyinkii taagnaa ilaa shalay baan nidhi bal asfaqdiin faqniin waan ku kari weyey xaalad way aasmeen xaaladaasi nama soo marin to weli aanu aragna maaha hooyo waa kaasoo dee waa naga saaka ka tirsocona bal xaaladiina ka warama noloshiina kale biyo baad wax la cuno maxaad wax ma haysataan weli wixii aan haysanay biyuu noqday kii hayana biyuu noqday kuu joogiba wax caawa la kariya reerku isla maray dabbaxa waa la waayey biyuhu xaradiiyaaanta imika sii cabna xaradeer baan ku soo yacyacno imika dhadhaasala biyihii qasabadii waa kuwan go-ay waa kaasoo deed wax la cunana ilaahayo waxaan ka sugaynaa inta noo xarbeesh magaaladan hadee kolkii aan adduunya dhammaatay waan ku soo hilannay imaka iyo waqtiga la joogana kolbahayad wixii yimaado unbaa nolosheeda ku noolay dahri magaalana ma haysan dahri deerna mana haysan nolol ilaahay baan haddana ku noolayn oo dee waanaga intaaba iska jirin naxariistii ilaahay iyo ilaahay bilaabayna waa ta dhibtaa ummatal maxamedkaba intii alla gaadhsiiyey u gaadhsiisatay haddii biyo ay ahayd oo ummadda maadaha samaysatay laga cabaayey way go-een oo waa la waa haddii baaday ahayd waa laga baxay dadku sidii uku baxay baaba qaali ah dadku sidii uku baxay iyaaba qaali ahoda waa bixin ilaahay wakaa dhulmaydku buuxsamaya waa bixin ilaahay annagu nolol maan filayna xagga ilahay baa ka noolla dhibaato maanta horteetan oo kalena manu arag laakiin dhibaatada maanta la gaadhay waa ta xooga waa ta xooga annagu dad soo guurta ah oo degmo ah oo kolka horeba meesha dan ku haysana waanahay halkaa gacanka geerkiisaa naalla gacanka uu nagu soo jabay oo wixii buulashii aan ku jirnay kolkuu duufaankii dumiyay intuu qaadi karaba uu qaatay haddana mar haddaan noollahay alxamdulilah baan hooyeelahay anoo soo gaarinaya walaalaheeloo dhanba in badan bay soo wada martay laakiin xaaladdu waa sidaa waxaan karsanna ma haysanno waxaan huwanna ma haysanno waxaan dhisanna ma haysanno biyaha maanta xareeddaa baan ku noollahay berrina waxay noqon waaxid kaa garan haa waqtigiina rabadaan yahay oo soomaa lagu jiro annaga nolosheedu sidaabay horta horahay imakana waxaa adduunyadaba maray unbaa deenna maray ummaddana wax badan baan la qabnaa dee dhibaatada ay waato adduunkaba ka dhacday haddana na haysata dee wixii ilaahay uu dadaal noo keenay iyo wixii islaanka noo dadaalayana waa maxaad unbaanu celinaynaa